sida wala saaxiibyal barnaamijka sports news aan idin kugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha Soomaalida iyo caalamka warxayaha ugu waaweyn ee ciyaaraha maanta waxa kamid ah kooxda kubadda cagta horseeda ayaa ku soo laabatay wadadii guusha kadib markii gool yar ay kaga badisay kooxda midnimo ciyaar ka tirsaneyd horyaalka Soomaali Premier League todobaadkii 8aad kulankii 3aad ciyaarta kooxda horseed goolka waxa uu dhaliyay Cadaani Barre Ciise calaamada guduudka kulankaas saddex ciyaartoy ayaa laga siiyay labada dhinacba horseed ayaa laba ciyaartoy kamid ah Mahdi Meema halka Ahmed Aadan Xuseen laga siiyay dhinaca kooxda midnimo maanta laba ciyaar oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ayaa la ciyaari doonaa garoonka Generiso Stadium waxa ku balansan kooxaha kala ah Geeska Afrika iyo Jeyo oo ah labada kooxood ee ugu xoogan xilligan lagu tiriyo inay aad u xafiirtamayaan Patroolka iyo Xool waxay ku ciyaari doonaan garoonka jaamacadaha garoonka Guuchi Stadium maanta waxaa ka furmi doona wajiga labaad ee horyaalka kubadda kolayga ee Soomaaliya kooxaha WAF iyo Heegan oo koobka difaacanaysa ayaa ishaaya iyadoo Heegan xilligan ee aad ugu dagaalamayso inay difaacato horyaalka kubadda kolayga ee Soomaaliya oo xil ciyaareedkii hore ku guuleysatay wararka baxsan Soomaalida waxaa ka mid ah kabtankii hore England ninka lagu magacaabo David Weston ayaa la xaqiijiyay inuu qabo cudurka neerfaha ku dhaca kaasi oo intiisa badan dila unugyada difaaca ee jirka waxaa la leeyahay kabtankii hore England David Weston ayaa qaba cudurka kaasoo ay xaaskiisii been ay aaminsan tahay in inta badan uu ka dhashay dhaawac madax ku celinta kubadda Weston oo 23 jir ah ayaa ku guuleystay 65 kulan inuu ka caawisan dalaan ku guuleysiga FA Cup-ka 73 ka hor intuusan ka caawin Manchester City inuu ku guuleysto League Cup 3 sano kadib Dave waxa uu leeyahay maamul wanaagsan iyo kuwa xun ayay tiri xaaska ciyaaryahan David Watson far horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A kooxaha ka dhisan ayaa aad u baadigoobaya in waxyaabo badan lagu soo daro xaaladda muuqaal caawiyaha garsoorka ee aaladda far la yiraahdo horyaalka Serie A wuxuu bilaabay inuu isticmaalo nidaamkan caawinta garsoorka ee videoga 2017-2018 laakiin maamulayaashu ayaa dhaleeceeyay xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga ayaa hadda ka codsanaya FIFA nidaam naadiyada ay ku tartami karaan go'aanada ay weydiin karaan in teknolojiyadu ay soo dhexgalaan waxa ay timid kadib markii kooxo badan oo ka tirsan Serie A ay codsadeen in ay sameeyaan isbeddel si ay u ogolaato kooxaha inay dib u eegis ay ku sameeyaan wixii dhaca waxay aaminsan tahay maamulayaasha in loo ogolaado inay u xilqaamayaan go'aankooda si sportsiga kala qaarkood dhacdooyinka tenniska ee heerka sare iyo kuwa kale aad ayaa loogu tixgeliyaa aaladahan kale markay timaado in kooxaha qaar ay ayagu ay go'aamada ama ay fiirin karayaanba warka ugu weyn maanta Britain waxay tahay Manchester City ayaa laga mamnuucay labada sano ee soo aadan ka qaybgala tartamada Yurub kadib markii lagu helay sharci jabinta sharciga dhaqaale wanaaga UEFA ee financial fair play loo yaqaano kooxda Manchester City waxay haystaa go'aan difaacid oo ay maxkamadda xalinta khilaafaadka sportska ay u gudbin karto iyadoo racfaanka aanu noqon karo mid la yeeli karo mid la diidi karaba rogta madaxa banaan ee xakamaynta canshuuraha iyo maamulka naadiyada ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kara 2012-2016 bayaankii gudbiyan City ayaa lagu haystaa sidoo kale waxaa jira qorshayaal oo City ay ku hin kartaba dhibco badan horyaalka Ingiriiska ee Premier League laakiin taasi ayaa ahayn mid ilaa hadda la hubo sidoo kale waxaa jiri doonta qorshayaal ah in Manchester City ay weyso labada tartan ee Yurub inkastoo hadda ay u baahan tahay in racfaan ay ka qaadato Pep Guardiola ayaa leeyahay uu bixi doono haddii City arintaas ganaaxaas uu ku dhaco gabadha Olimbikada orodka 800 mitir ku caanbaxday ee South Africanka ah ee Katra Semenya ayaa oroday orodkeedii ugu horeeyay muddo 6 bilood kadib Koonfur Afrika gabadha ka soo jeeda ayaa ku guuleysatay orodka 36.78 libriqsi 28 sano jirtaana ayaa hore looga mamnuucay ciyaarahan sabab la xiriirin inay adeegsatay daawooyinka hormoonka markaasi ama ay jirkoodu ku badan yahay hormoonka ragga sidaas ayaana looga mamnuucay ciyaaro badan oo markaasi ay kaga qayb gali lahayd ciyaaraha fudud ee adduunka ayaa hadda difaaca lahayd sabab la xiriira maxkamadda ciyaaraha fudud ee dunida oo hore ugu diiday inay isticmaasho daawooyin booliska Scottishkan wuxuu baadigoobayaa cunsurnimo lagula kacay ciyaartooga weerarka ee kooxda lagu magacaabo Celtic ayaa sidoo kale ay jiraan qorshayaal kale oo ku saabsan wixii dhacay Toobare Alex Day ayaa taageeray mowqifkiisa dulqaadka ee kooxaha isagoo tilmaamay in xilligan ay aad ugu walaalsan yahay xaaladda mushkiladda ee kubadda cagta Scottishka Morless ayaa dhaliyay 29 gool meelo badan oo Britain ah waxaa ka jirta arintaas maantana ciyaar adag ayaa ka jirta horyaalka Ingiriiska ee Premier League marka aan eegno ciyaarihii xal Leicester ayaa dhaaf weysa kooxda Wolverhampton Wanderers iyadoo calaamada guduudka Leicester laga qaatay Liverpool oo horyaalka ugu cadcadna Norwich City ayaa caawa laba saacay bar ay la ciyaari doonta barnaamijkii Sports News ee warkii koobna ay halka kusoo gabagabeyrina waad ku maasantahay saaxiibada daawashadiisa